marka dhinaca xumaanta hadan ka reebno wanaaga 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 aan ka qaadano oo maadaama fanaaniin gabdho badan iyo wiilal ay aad mira iyo ereya u sameeyso oo shaqeedii dhaxmartay kee isdhihi kartaa haday gabar tahay iyo hadii wiil uu yahay fanaankaas waa mucjiso oo macnaha fanka meel sar uu ka gaarayaa ama waa qof shakhsiyadiisa ay tahay mid fiican waa ka gaaray fanaankaas aanu fanaaniin badan leeyahay waddankan joogto qaar waxaa jira yacni haddii warkayga ay maqlayn silaan duqa muxuu ku ammaani waayey laakiin ammaanta kama wada gaaray ninkii ugu muhiimsan oo doontan saaray hawada la gashay waa iidle haa doontan saaray shakhsiyaadka ii gaarka ah oo maarti oo manaxaanka meesha naxdinta ku yaal meesha laga naxo ya meel oo ka naxdidaa jirta moogta oo dhiintadhiintada leer naxtada haa wuxuu ku yaalaa dhiintadhiintada haddii isaga oo wax gaaraan dhiintadhiintada waa dhimaysaa hadduu fiicnaadana farxaday la dilaacaysaa iyo ubax iyo fiyoore kaas waa kaas waa kan iyo khaaska oo yacni marka waxaa jira fanaaniin badan oo kale oo ilaa iyo dibadaha meel walba ii jira oo dhallinyaradi aabu wax yiraa maayane ma arka nin iiraha malxamiisteedii iyo laymaa maba yiraahanba yar iyo weyn kulli waa sharfan yihin ilaahay sharfo fankana ninkii macalinkiisa ka dambeeya isagana waa gaara meel suldaan oo kale suldaan seraar aabe waxaan ahayn iyo duco oo ii ducoyna ilaah ku dhaaf ilaah anaga kaa dilan aabahaadeer saacaddan kolley waa dhimo doontaah waan dhimo doonaah saas aan isugu ducayno marka insha allahu waa jiraan